السلام عليكم. لما راح السلام يا ما تسلم عليك يا راح السلام يا مدحوينة ترك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماج ولو سألوين هي مالين كبيرية مقالة بقروي إمام الغبلات كبطلان محان ليها شعب الصومالية يمدح الصومالية يقارهان انت الصومالية وتعال ودني لماذا يا مدح الصومالية waxaan ku codsanayaa inaan reebto maxamed maxamed cabdullaah farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya. Waa madaxweyne aad aan ugu rajo weynahay, aad iyo aad aan ugu rajo weynahay, sababtoo ah rajo kama noqonay soomaaliya, waana ku tahriibinay. Laakiin waxaan rajo geliyay madaxweynaha cusub maxamed cabdullaah farmaajo ee aad rajo noogu beeray. Markaas waxaan ku codsanayaa ummadda soomaaliyeed inaa la igeeyo maxamed cabdullaah farmaajo maalinka beriya lagu soo dhaweynayo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe. Aada waxaa lagu codsanayaa shacabka iyo madaxda iyo maamulka Puntlandba inaa codsan maxamed cabdullaah farmaajo. Aad baan ugu codsanayaa ummadda soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.